waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa maanta wuxuu hadal ka jeediyay munaasabad ay sameysteen qaar ka mid ah xisbiyada dalka oo ay ku dhisanayeen madal ay ku mideysan yihiin. Waxa ay madashaasi ka shaqeyn doontaa qaabkii ay si mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka ugu wajihi lahaayeen doorasho xur ah oo dalkan ka dhacda. Waxa ay muddadii halkaas ku sugnaa hoggaamiyeyaasha ay jeediyeen khudbado ay ku durayaan hoggaanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo halkaas ka hadlay sidoo kale loo doortay ama la isku raacayba inuu noqoyo hoggaamiyaha madashaas ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan madaxweynaha Soomaaliya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku eedeeyay in uu isku dayay in ciidan ajnabi uu adeegsado soo qabashada Axmed Maxamed Sallaa Maxamed Madobe taasina ay dhal lahayd dagaal sokeeyo oo 100 sano oo hadda dhiman dalka uu lugaa la geli lahaa. Wuxuu kale ku eedeeyay dhibaatooyin kale oo dalka ka jira nidaamka federaalka al muslimuuna ala shuruudihim Soomaalidu intay isu tageen aniga kamid ma ahayn madaxweyne Xasan kam intan qof joogo kuma jireen bagaati intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaal ah aniga dadkii diidan aan kamid ahayn nidaamka federaalka qabo rabish way kan ma fiicna laakiin dadku waxay ku heshiiyeen in bedeli karto wax heshiis waxa lagu jibi karaa heshiis kale nidaamka federaalka hal ixtiraam waa ognahay waxa dawladdu ay ka wado maamul goboleedada ka ra'yi duwan in la kala ra'yi duwanaado dawladnimada kamid ani waxaan aaminsanahay dawladdan aad ay u nasiibant waxaan xasuustaa shirki koobaad ee lagu qabtay London ee dawladda ee maamul goboleedada loo qabtay maamul goboleedadu si aan caadi ahayn u taageeran dawladda waa garab istaagay dhabarkiisa joogsaday madaxweynaha kalsoonida ay siiyeen maanta xagee maraysa kuwa aamusan xanuun ila aamusan yihiin waa hubaa shaki xataa iyaga ma jiro kuwa kalena waa cadaystay waxaan walaalo waxaanu shaqo ma hayo jooji ani madaxweyne Xasan waxaan goobjoog ahayn shirki garawe oo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedada fursad dahab iyo miiska loo saaray maanta meesha aragtay maraysa waxay maraysaa maanta in laga abaabulo mudaaharaad Puntland iyo Jubbaland oo lacagta qaranka maxaa ugu bixinaysa meeshaas madaxweyne maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo waa kala ra'yi duwanta inuu soo imaado fadhiisa heshiiya that's all hawsha intaas waa ka sii dheertahay hawsha intaas waa ka sii dheertahay ani waxaan rabaa inaan aad u cadaado saraaxan rabaa maanta ani ma la socotiin ciidamo ajnabiya in axmed ibn la rabaa inuu soo ma la socotiin misal ma socotiin hadda ka hor markii oo doorashada dhacaysa misal ma socotiin billaahi calaykum arintaas daa dhicilaad maxaa dhicilahay dagaal qabeen oo weligiis dhamaana dhicilaad 100 jirsada ma idin la tahay inaan ka aamusi karno kama aamusi karno farmaajo axmed ibn waa isma yin qadulina maaniga to be clear musa qof warka qaba jir laakiin dawladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kale aamus ma la aqbali karo wax la qariyay waxaa la yiraahdaa qurun ku jira ma qarnayn banaanka la taaganna xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayeen waa xuquuqda iyo xurriyaadka dadka xuquuq siyaasiya xuquuq nololeed xuquuq dhaqaale wama ilaa dalik dalkan magaalada Muqdisho dhaqaalaheedu waa dumi muxuu u dumi meel walba waa la xiray nin akhyaaraho dadka ugu waaweyn aanta u yimid oo xorinay waa lugay aniga maxaa dhacay baabur meelan ku wada male hogaamiye kooxeed markay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyihiin hogaamiye kooxeed markay joogeen afna waxaa laga mararka qaar ay israahdeen waa mubaalaga ma mubaalaga wana dadka ay sheegay maxaa yeelay dhaqdhaqaaq la ogol yahay jiray oo lala noolaaday dawladdii aan gacmaheena ku dhisnay waxaa soo dulmiya dadka inay ku sameeyso aan ka aamusno anaga dambi nagu naqay arrintu madaxnimo doon ma aha kursi ka riixasho ma aha qof nacayb ma aha qof jacayl ma aha waa ilaalinta dastuurka oo dawladdu ay ku dhisantay that's all marka waxaan rabnaa Soomaaliya annahay mas'uuliyadda Ilaahay na saaray qof walba wax garad inaan wada dadaalno dhalinyarada aan hortaagan ugu dhashay gabdhaha leh khatarta iyaga u horeeya meesha xabada ku dhacaysa iyaga tag jidadka iyaga jira haddana maanta xorriyadooda waa waayeen askartii dalkan u soo dagaalantay mid la arkaba wixii la rabaa lagu sameeyey ciidan sharciga loo maray yaa samaynaya dad shala markaan waxa dhacaya in guryahooda jooga oo shaqaysanaya ilmahooda la jooga cadaalad miyaa waxaas qof kastoo dalkan wax ka soo qabta waxaa la dhahaa tuug waaye war annaga tuuga maahin dad sharaf lahaanahay dalkaana u soo shaqaynay haddana waa u taagan maamul wanaag iyo waxbaa loo akhriyaa hadda hanti dhowraha guud muxuu soo saaray markii ugu dambeysay marna waxa soo saaray umulana 4 milyan 4.2 marna 18 jihaaskii dawladda ka shaqaynaya inta soo saara inta aan loogeyna tirada ka badan soomaa annaga waxa aan rabnaa asal ahaan maamul wanaag waa mid aan ka hadlayna maamul wanaagaba waxaan rabnaa marka waa run dawladdu culaysay waa haystaan laakiin gaabisay jir waxay ka gaabisay dariiqi saxda ahay oo dawladnimada waa ka leexda dawladnimada ma raba inaan dhexda dhigaanay muxuu yahay dariiqaas dariiqaas waa ilaalinta dastuurka waa ku dhaqanka dastuurka oo haddaanan dastuur ilaalinayn maxaan ku wada joogaynaa shalab ilmaadeer aan ku wada joogi jirnaa matiin aan ku wada joogaynaa soomaalida aanu qabiil waa ka soo daashay waxay rabaan dawladnimo dawladnimaduna waa inay ahaataa mid wixii lagu heshiiyey ku qotanto inay ahaataa loo baahan yahay marka waxaan rabaa inaan idhaa madasha xisbiyada qaran albaabkeedu waa furan yahay calaa masracihi u furan yahay wax shaqsiya kama hadlayna waxaan ka hadlaynaa wax qaran arrintaas ma cadoon xolaad ma qabno
لكن مبادئ أنا مسنة إحنا مسنة قفك صومالي قالوا حرية إنه واجب قفك دب قال شرعي قاعد يعني مرك غار وحيابها دعوة خطرت أو حكم إذا ما دحد الدولة ده قال أنا شغل كل عندك كأنه حر فدتك دتك إن الحر سيلو حرة وحلو حرة قفك إنه دب قال هي أدي شغلة كل هذا يسوى هذا يسوى حر إلى أنت قفك حريس محكمة ده حريس عنده حر إلى أنت أدين سيا حراية محكمة ده حريس قفل إسك حر كرم جرو هدي دولة ما لقى الله هدي الله نقول عيتي هراء نو بنيك وكحوك بنها حرت وحكى الله وعده خلنا نحن قط waxyaabaha ka dhaca dalka aan ka mid tahay dawladda awooday iyo hantida qaranka waxaan aaminsanahay inay u saqarto dad inay ku caayido facebook wiilal iyo gabdho guriyo jeef oo Yurub iyo Mareykan laga keenay oo dadka caaya maxaa u sameeyaysa waxaas dawladda ima ku iimaaneysa ma ku iimaaneysa masoo ma leena saacay inuu la jooji karo abadan waxay ka mid tahay habka dictatornimada ka mid tahay qofka in la cabsi galiyo in sumcadiisa la dilo in la ciriiriyo in la handado qaar la wararo guriyooda lagu wararay oo habeen joogan sax walaal dawladdu dariiq kale ay martamo weys عبدالرحمن هو كفن عبدالرحمن وحنا حنا قشي حرالين تهلوجي محكمة تهلوجي محكمة تك إيزي وكرة سما بالله عليكم مكوف كستان وريجن وحكدا وحكدا لك عرنتاس دولة دو حق أي سمانس وحكدا لك على كم فكر عرنتاس وعرن خطر ماذا شانو وحق أتاعن تعي ودولة بنك ودولة بسيط ومدن شعبك سومالية إن أي تلمانتو طريقة صح ضاء ومدان أي كوجولة سكر إن أي تلمانتو طريقة خطر ضاء ومدان أي لبكو كسو قارة شلل ما أنت إني سنقول عبنا waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto fursadan inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeelo loobay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama antidooda ku waayay ama ku barakacay fatahaada wabiga Shabeelle gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhibaatadu gaartay inta dhimata Allah naxariistaan leenahay inta dhaawac wax ku gaadhan ku dhaawacantaa Allah caafiyo inta ku anti beesha Ilaahay meel khayr ah wax ka siiyo dadka Soomaaliyeed ee cid kasto wanaag jecelna ha caawisan leenahay waa mudan yihiin maanta awalaalehen dibaateysan oo kalmadeena u baahan ayagana allah ka bogacanta ilaahay buuxde allah ka allah ku deeqay ayagana insha allah tabaaraka wa taala markale waxaan ka mahad celinayaa runtii sida wanaagsan iyo dulqaadka iyo kartida baahda saxaafadu ay khatarta ugu bareertay habeen iyo maalin marxaladaha adagu aad soo marteen waxaan idin rajaynayaa guul waxaan rabnaa in adonkuna xur aan noqotiin anagu aan xur noqono qof kasta Soomaali xur ahaado xur ahaado waxa sharciigu siinayaa bas wax kale ma jiraan madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayuu kaasi hadhigistaal goobtaas waxa ka hadlay sidoo kale madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu dawladdu ku eedeeyay inay ka gaabisay u gurmashada dadka ay wabiyadu ku fataheen garan shacabka Beledweyne markan oo kale dawladdu in dadweynuhu ay qaaraan weydiiso laakiin waxa uu sheegay in xilliyada kale way muranan siyaasadeed ay jiraan lacag xog leh dawladdu ay bixiso kasoo gudubtay iskuma tanaasulo isma daba kaco maamul lama yeelan karo waxa badan lixdan xisbi xisbiya qaran oo jira waaye mid walba ah maamulkiisa mas'uuliyadiisu xusuul leh laakin waxa ay leeyihiin waxyaabo ka wada dhaxeeya oo ay u wada arkeen inay ka sameeyeen waxaas ka wada dhaxeeya inay ka wada shaqeeyaan dalkaana oo hore u socdo waxaan rabno waay waxaasi waa mas'uuliyadda loo doortay oo aan aad iyo aad uuna hambalyeynayno una muxuu ahaay garab taaganahay ayaa muxuu ahaay wixii faahfaahinna si doonta iyo warka laakiin aniga waa la igu sharfay waxaan rabaa caqabadaas iskuma imaan kara iyo dadka Soomaalida kama heshi karaan talada iyo warka soo gudubnay maanta cadeyn u tahay inaan isku imaan karno wax naga dhaxeyn aan yeelan karno intay doonaan hal ekaadeen waxaasi waxa asal u ah marka mabaadi' guud oo iyo maxuu ahaa ajendayaal iyo qiyam wax laga hadli doon laakiin waxa muhiimka ah oo aniga aan si gaar ah maanta rabo inaan xusuuxay tahay hawl aan cusbeyn horena loo sheegi jiray haddana madashan ay ku jirto xisbiyada gaar-gaarka oo xataa aanan naga tirsanayn oo madasha ka mid ahayn xataa ay qabaan aan hubo inay qabaan dadka Soomaalida ay jecel yihiin oo ah dalkan in diktatooriyad ay kusoo noqoto hal nin uu ka taliyo dadka kalena maxaan ku yiraahdaa filisti istaaga la yiraahdo waa kasoo dhamaatay taariikhdaas taariikh dib loogu laabanayo ma aha dalkan waxaan rabnaa ummada Soomaaliyeedna ay rabaan annaga waa waqtigii mas'uuliyadda ummada inoo dhiibatay aan cadeynay dalkan waxaan rabaa dal dimuqraadi ah inuu noqdo dimuqraadiyadana maxaa daliil u ah ku dhaqanka xeerka sharci in lagu dhaqmo wax kasta oo dawladnimadu ay sameynayso waa inay noqdaan wax xeer ku qoto ma dastuurku ugu weyn yahay shuruucda kale dalka leeyahay oo ugu weyn tahay wixii markaas shuruucdii dastuurka laga waayana
أنت مسؤولين تا محلها يسوع ما بنا كهجوك تا دتك عطك هو أو دتك محو أي هو إن اللي سو يرو أو لقطة شلو وحاني اللي عند هذه إني دخل كين واقم نسمع وحير وحاني حير كذا وسدان سدان وقبل الله ير حير وما قبنا عرته وهاي سيل نهدي أنت اللي رأي لقطة شلو وحير حير كله هو هنا وحنا لنا على لقطة شلو وحي حير كويالو أما دستور كويالو أما محام كويال هذا حير كذا دل كله كويال سيد يين الله قدامه وعملها عن مر بدن عبشته كم موجين دتك سومالين كم موجين دولة ليس كعفي ماي مركب قفنا رالي لوجن نقوم ماي إنه حير كتنتو أما درجة أوصل رئيس دل كهجو أما درجة أوصل سجوا أما شعبها هذا طريق تاعنا هذا قفنا حير كلوجا ما تنزل يو لوجمنا بدور داريو إنه دين عمر أصل أركيو أو يقانو أو محنك هذا هدي وكم قيعة هنا رادي كر أضد ورسن كر مركب ليس ليس كمر رالي قلنا يتاس وحرمنا أضد كسوماريتنا إن أي تاس وكفر حسننا أضد كل إن يفهمين حقوق ذو ذيليهن كرامة ذيليهن أو أي بلابن إن يحضلان أيون قرية سيدنين أيون مدافع ردينين أيون محنك هذا يدمنين إن ذلك وحن لنا هاي سيد الدولة دون هك جوابته بس مسؤولين صراحتها ضدكم مركي هذلان إنه أنت اللي جيسته أي كجوابته وحي صح وحي أنصح هين وش أكتدت كذا وحن سدان أم حرك ما قبوا أما ما أودنا وصح لما أنت لكن ما أودنا ظروفين وكو يلا بيسدح ما أودنا ضدك إن لا لاحظ لمر والبا لو يمادو محو هاي واللي جوابه مركي ضدكم هذلان وأرن أيضا محو آدي آد مقدس حريات كضدك ومهم دستور كات المامي ومد بقولك وبقول مسلم عن هاي محو هاي زي الدين الإسلام كحنيف كات المامي سو حرية ذا قفكة مرنا إن الجد تعدين الواحد جد بين مركز أي قفكون حرك قبنا يا أو دمبيد الجو كالعك لكن قفكة دون نقض قف عن حرية لهين حقوق لهين يسقون واجبات لجربه هذا تاسوا سوش قيم ويد هذا مش قيم الإنسان لاي سيدو كردتكو adeeg dawladdu waxay ku leeyihiin adeeg inay u adeegto dadka wixii ay karto hadba inay dadku u adeegto mid hadda ugu dambeeyso laga dhawaajo ah masiibada fatahada beledweyne ka taagan dawladdu waa ka gaabisay aniga ma garan karo sida oo madaxdeena iyo dawladdeena ay adeena dawliga ah ee dastuuriga ay jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan dawladdu ملايين دولار oo aan budgetka ku jirin taalooyin ay ku dhisi karta waa soo heli karta ma taalada inay wax xunta aan leeyahay laakin ملايين دولار oo taalooyin lagu dhisana dawladda waa awooddaa way soo heli karta dadka reer beledweyne ee biyaha dhax jiifa ee qaar kood ku dhamaadeen qaarna maxuu ahay guriyaha oogadooda saariyeen waayelka dusha lagu sido biyaha dhaxdooda lala marayna dawladda uma heli karta lacag ee maxuu ahay dadka qaaran hal keenay iyo hebel qaaran ha keenay iyo kan ha keenay dhaysa yani إن لس قبض سيالو بان وحيد دليل أتاهي حساسية ضدك أي دولة دينا كمقر ضدك لبعطة دي علاس كأي قبان مشاكلات كأي قبانا كمقر مركا وحان لنا دولة دينا إن يكبر عروك سنات أي وحيد دولة وحيد معنا كل هذا دولة أتاهي مركا كجوار تضدك إنت يكاري كرتو وحي أنا يكاري كارين محي أو دولة ويهل ودولة دينا ودولة ضعيفة ودولة محي عرض أنا هدد ألا نيس ودولة تبرير لغاروك ويريا وح بدن إمكان عذاوة بدن بلاية بدن كوة لنعي بدن كهاي ستو واقرين وحسن لكن هدنا وحبان كتو مسنة ولي أي كارانا جلو وحي أي كارين إني كارانا ربنا وحي أي كاران أي أود كاران إني كسانا ربنا كسمدي ووحن تمسنة دولة دينا كمغطا كارتيري دي كو إيدين لكن كسمدي يا دارينكي يا شعوركي صومالي نمدا يا لا تعاطفي دي دتكا واي وحا ان كنتم سناي انا اني مقيين دولدو وحا اي كرتا ها كرتو وحا اي كسن ها كستا وحا اي اني كستا اي تاينا كستان لناي ان كان مانتا وا مالنتاس وين وحي فافاهينتا اي استراكجركي مسؤولينتا مدخدا لو دورتان ودينينا مدخدا اي استراكجركا لا مغعابيان حسن لخدان حزبي ميشا تاغان كوميتي نان كناهي وا كو شقينينا سيدانو مدح او يالنا مدخدينا كو احترامينا inta kalena structure walba shaqadiisa waajibaadka saxad cad loo qabanaya maslaxada umadan iyo dawladnimada dalkaana heshiis ku nahay xumaar heshiis ku nahay dulm heshiis ku nahay qaanun in la dhinac maray heshiis ku nahay in la dhowro cid dhinac maraysana la qabto shaatiga la soo qabto liiraha waa kale xati qaanun kale liiraha heshiis ku nahay wanaag iyo horumar iyo niyad samaynan heshiis ku nahay
colaad iyo xumaan iyo wax dumin iyo wax qaribaad isku maayo qofkii u yaqaano waxa waa sharciga waa la khalday hal toosiyo in la yiraado inay xumaantahay qofkii u yaqaano allah subhanahu wa ta'ala leenahay aad iyo aad u maasantiin assalaamu alaykum wa rahmatullah